أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. shirkan baahida keentay waxay ahayd kadib markii uu arkay agaasinka caafimaadka baahida loo qabo in la helo aqoon-yahano ka tala bixiyo qaabkii loo qaabeyn lahaa dibna loogu soo nooleyn lahaa caafimaadka waddanka. caafimaadka dawladdu waxbay ka jeceshahay inay aragto laakiin waxaas jeebkayaga inta ka soo saaro amar kuma bixinayno. talada aadna siisaan aqoonta gaarka ah oo aad u leedihiin waxa badan oo idinku jira oo la isku daray ummadda iyo dalku waa naga dhaxeeya. haddaan dawladahay ma aha anigu dalka iyo dadka inaan leeyahay ma lihi anigu dalka iyo dadka khaadim ku faraxsan inuu khidmeeyaan ka ahay. dalka iyo dadku waa noo dhaxeeya taladiisuna waa noo dhaxaysa weliba aqoon gaarayaal baad u tihiin. kumeel gaarkii waa laga baxay dawlada dhalatay dhagdheer dhimatay cirow soo daro dadkii waxay ka sugayaan dawlad aan kumeel gaar ahayn ayaa timid wax walba isas markaasa inta socoto inta socon karto oo aniga xafiiskayga imaan karto waa inta bulshadu u xoog badan sababtoo xildhibaan oday dhaqameed gudoomiye gobol gudoomiye degmo oo qaylinay oo ilaah degmadaydii wax kama ad qabanin xaggaa wax kama ad qabanin waa inta xoogga leh socon karta. laakiin inta badan oo dhiban oo hooyada iyo dhallaanka oo inay dhintaan ama wax gaara calooshayda xanuunka ay ku haysa ilaahay og yahay maba isoo gaari karaan iyo ma imaan karaan. shirweynahan wuxuu daaran yahay inaan taladiina iyo fikirkiina iyo waxa ku habboon maanta oo duruuftaasna soo maray ujeedooyin wanaagsanna oo caalami ah iyo kuwo gudaba aynu ka leenahay waxbarasho caafimaadkeena inaan idin dhageysano. horta danta ugu muhiimsan waa halkaas. 91 meeshii aan joognay meel aada uga dambaysaan joogno. tusaale fiican isbitaalada magaalada muqdisho oo waaweyn ilaa 6 ilaa ka kor yaa lagu tilmaami jiray isbitaalada meydka oo magaalada muqdisho ka dhisan. hal isbitaal oo muhiim ah oo la oranayo halkaan isbitaal waxaa gacanta 100% ku haysa dawladda mali. rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu health mucaafan fi jasadihi qof fayow jirkiisa hadduu noqon lahaa qof level community level dawlad level sababtoo ah haddii dad wada jiran ama qof jiran ama family jiran yani wax soo saarna ma leh waa dhib oo yani naftiisii qofkii ahaa khasaare dhaqaalo wax soo saarka hoos u dhac. marka caafimaadka waa priority number 2. waxaan ka mid ahaa jiilkii ku soo koray xilligii dawladdii Soomaaliyeed markuu xanuun dareemo digfeer iska aadi jiray isagoon lacag ka walbahaarin. inaan la barla goosto oo takhtarka aada qaabishid kaliya ahayd. marar badan xataa daawada waa la isa siin jiray laboratoriyadii ceelgaab iyo digfeer iyo martiin meelahaas toos la isaga tegi jiray. maantana qofkii ilaahay cudur u keeno xataa cudurradan caadiga ah wuxuu ku fakari
300 ugu yaraan xageed ka heli oo dollar yuu ku fakarayaa waxyaalaha tirada badan ee la isu diro baaritaan iyo kombiyuutar iyo raaji waxa uu tiro badan ba hal mar lagu diray. This conference is an important event in the history of Somalia. For the first time, so many Somali health professionals living all around the world are brought together to join their fellow health professionals here inside the country. This conference is also held at a critical stage of the country's history, in which new hope is rising from the debris of the recent past. Somalia, as we all know, has some of the worst health and nutrition indicators in the world, and is off track for reaching health-related Millennium Development Goals. The fragility of the situation over the past 20 years has resulted in health sector collapse and a subsequent focus on emergency response interventions. However, a new approach has emerged with a new deal endorsed in Brussels in September 2013. The new deal represents the commitment of the Somali government, together with the international community and the United Nations, to support Somalia's recovery and reconstruction. Soomaalida waxaa ka mid ah dad aad moodid inay rumaysan yihiin inayba yar dembi tahay inaan takhtarka loo tagin oo in loo taga inay dembi taho daawo in la qaato ayna fiicnayn oo ayagoo iska jirjiran iska fadhfadhino carruurtii aan geynayn waxaasi waa laxni wax ka jira male diintu waxay dadka ku guubaabinaysaa in la isdaaweeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war addoommada ilaahay u isdaaweeye ilaahay cudur madda soo dejinin ilaa daawadiisina wuu soo dejiyey marka in dhibiga la aado oo la isdaaweeyo oon cudurka la isku eeganin ayaa la rabaa qur-aankana ha la isku akriyo takhaatiirtii iyo caafimaadkiina ha la aado. waxaa nagu dhalatay fikradda ah inaan raadino aqoon-yahanadii waddanka aqoonta caafimaadka u lahaa say talo uga bixiyaan ayna u qaabeeyaan jihayntii iyo directionkii uu qaadan lahaa dib u habeynta caafimaadka waddankan ay uga tala bixiyaan baahida keentay middaas ayay ahayd. finance-kaasna dhistid markaad samaynaysid fiiga aa aruurinaysid fiigas yaa ka qaadeen yaa qaybinayo yaa emergency ah anigoo kale hadda waxaan soo jeedin lahaa oo most important ah marka aan taas ka hadlayno inaan laba u qaybin oo ah inaan dhahno private and public sector oo kala socdo laakiin islana shaqeeyo public private partnership camal oo ah qofka maskiinkaana oo helo meel lagu daaweeyo kan lacagta helana oo lacagta lana meel lagu daaweeyo laakiin lacagta kan laga qaaday in la geliyo public something like that system oo Afrikaanka ay ku dhaqmaan waay waxaana ku dhaqanta Nairobi oo nagu dhow iyo Kenya iyo waa system ay leeyihiin waxaan nagu soo biiray oo aad dalkanaga ugu faafay resistant restraint mid la yiraahdo waxaan jeermi yeeshay adkaysi daawadii u yeeshay faraba'ana nagu haya kaasna wuxuu u baahan yahay maarayn iyo meel loo helo shaqaale gaar u tababaran muxuu ahaa ayay u baahan yihiin in loo raadiyo dhaqaale waayo halka qof oo resistantiga ah wuxuu qaadanaa 70 qof oo cusub wixii aad ku daaweynaysan koostigooda iyo halka qof waa isku mid waxaan kaloo talagalay inaan gabdhaha had iyo jeer waxa ku dhaca eclampsia inaan prevention u sameeyno qof walba tuulada jooga markay uurka yarato ilaa maalinta ka dhalayso aan ka qaadno blood pressure-ka prenatal care baan u sameynaa waxaan kaloo siinaa iron xitaa waxaan barnaa sida loo cuno geedaha waxay leeyihiin hoohab waxay leeyihiin dhafaruud waxay leeyihiin mareen waxyaabahaas oo dhan inaanu barno marka hadda maasha Allah tabaaraka Allah waxaan kaloo tiijgaraynaa inaanu barno oral rehydration waa run oo hadda waxba leena kuma aamin haddaan Soomaali nahay waa nasiib darro laakiin wax xaqiiqo la dafiri karin aan barano qaabkii waxa aynu sameynayno
ay u yeelan lahaayeen paper trail waxay macnihii meeshay ka timi cidda soo qaaday intay ahaayeen si loo kala qaatay ilaa xitaa qofka dambe ee ordka sameynaya uu xaqiijin karo waxaan say u bilaabmeen say u dhammaadeen wasaaradda caafimaadka maadaama ay bilow tahay hadda ha ka bilowdo ile beej cusub ay haysataaye wixii hore laga laabiyey shirkan waxaa ka soo qayb galay khuburo caafimaadka ku takhasustay oo kala duwan ilaa 270 dhakhtar iyo in ka badan ilaa iyo 100 kale oo ah xirfadlayaasha caafimaadka caawiya doodihii iyo talooyinkii iyo muxuuahay wadahadalkii ka soo baxay shirkan ayaan rabaa inaan muxuuahay in yar intii nuxurkeed ahayd ka taabto annaka oo ah ka qaybgalayaasha shirweynaha caafimaadka qaranka ee lagu qabtay muqdisho 7 ilaa 9 November 2013 oo ka soo qayb galeen xubno ka socday wasaaradda xirfadlayaasha caafimaadka dalka iyo dibaddiisaba iyo xubno ka socday jaamacadaha dalka annaga oo ka qaybgalayaasha shirkan ah waxaa naga go'aan ah in si buuxda aan u taageerno go'aamada ku qeexan bayaankan ee ku wajahan horumarinta caafimaadka dadweynaha Soomaaliyeed annagoo ugu baaqayna bulshaweynta Soomaaliyeed hay-adaha dowladda iyo dhammaan cid kasta ee ku hawlan caafimaadka in loo istaago si wada jir ah gaarsiinta daryeelka caafimaadka deegaan kasta ee dalkeena ka mid ah iyo in la soo nooleeyo gargaarkii iyo daryeelkii caafimaadka muxuuahay dalkeena ka hawlgashay oo laha muxuuahay asharfe sheekhu imikadaba uu ka badqaati furay runtii farxad waxay noo tahay in shirka uu u dhacay sidii aan u qorsheennay iyo si ka wanaagsan ugu horreyn ka soo qaybgalayaashu intaan ugu talagalnay in 4 jeer ka badan ayaa ka soo qayb galay dhammaan gobollada Soomaaliya waa laga yimid waxaa kaloo laga yimid wadamada qurbaha aqoonyahan caafimaadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan ayaa yimid waxaanu ka hadalnay muxuuahay shuruucda caafimaadka waxaanu ka hadalnay muxuuahay sidii xirfadlayaasha caafimaadka tiradooda loo kordhin lahaa waxaanu ka hadalnay arrimaha la xiriira adeega caafimaadka gudbintiisa waxaanu ka hadalnay sidii cilmi baarista iyo muxuuahay xogta caafimaadka loo kordhin lahaa loona isticmaali lahaa waxaanu ka hadalnay sidii maalgelin loogu heli lahaa howlaha caafimaadka qaranka marka waxay ahayd arrimo isku dhafan oo run ahaantii kulligood saldhig u ah haddii ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay muxuuahay si baaxad leh si muxuuahay tayo leh si muxuuahay waxtar leh caafimaadka ummadda kor ugu qaado run ahaantii waxyaabaha ugu weyn oon ka faa'iidaysto waxay tahay inaan barto dad kala duwan dhakhaatiir kala duwan oo ka kala imaatay adduunka sidoo kale isbarashada kadib waxaan ka faa'iidaystay ma u malaynayn inay jiraan ama horey uma arkin dad cilmiga caafimaadka soo bartay oo sidan oo dhan u badan marka waxay ila noqotay wax aad surprise u ah markaan arkay intaasoo 100 oo dhakhtar iyo nurses iyo kalkaaliyaal ayaa isugu yimi fikradahoodana isku wada darsaday waxay soo saareen wax ku ool ah waxa weeyaan 3 cisho run ahaantii habeen iyo maalin waa la shaqaynayay guruuba la isku qaybiyay qof walba wuxuu taraagareynay dhibka safarka dheer oo soo galay in uu 3 cisho wixii ugu soo talagalay inuu u faa'iideeyo dadka run ahaantii wax ku ool oo maanta history u noqon karo Soomaaliya waliba wasaaradda caafimaadka ayaa ka soo baxay
waxaa i cajab geliyey saddexda maalmood dadka aan special dadkii gudaha dadka health professionalka ah oo gudaha joogay iyo dadkii dibadda aaday oo waqti dheer ugu dambeeyay ayaga health professional ahaa sidii isku dhaxgaleen sidii isku fahmeen special marka la isku dhaxdaro oo group aan noqonay qof walba wuxuu ka hadlay traditionka wadanka lagu noolaa healthga caafimaadka sidoo u rangareynay dadkana waxay ku dareen ayagana dhanka wixii dibadda anaga ahaan aan kala nimaanay marka interest waxa aad ugu noqday labadaas arrimood oo la isku darsaday oo maxaa la dhahaa ay ka soo baxeen arrimo aad u fiican waxay cajab geliyey intaasoo qof dadkii hoosgareeyey sida ay maaragtay chiefkooda hadday noqoto cuntadooda hadday noqoto shirka maaragtay saacadihiisa hadday noqoto run ahaantii siday u organize gareeyeen ee wanaagsaneyd aad iyo aad u hufaneyd ayay cajab geliyey ugu dambeyntii waxaa loo baahan yahay in sare loo qaaday in la badiyo waxyaabahan hadda bilowga ah oo aad bilowdeen oo ah in la isku keeno dadka aqoon-yahanka ah nooc kastaba ahaadaan ma aha kuwa caafimaadka keliya nooc kasta oo aqoon ay leeyihiin in la isku keeno si ay uga soo baxaan arrimahan iyo arrimo lamid ah laakiin dhanka kalena waxaan aad u bogaadinayaa qabashada la qabtay arrintan caafimaadka ah sababta ay tahay waxaa weeyaan waxaa ka soo baxa arrimo aad muhiim u ah dadkii waxay go'aan ku gaareen dadka dibadaha ka mid inta badan oo ani ka mid ah inaan joogo aanan hore waan u joogay in ay joogaan oo hawshan dhinac uga qabtaan haduu ilaa yaraa waxaanu hadda soo gaaray siyaasadeennii iyo balaankeenii inaanu u helno wasaarad caafimaad oo independent ah oo howlahaas garwadeen ka noqoto insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan hadda visionka aan ka leenahay caafimaadka muxuu yahay visionkeena waxa waaye qoys kasta oo Soomaaliyeed tuulada ugu yar degan inuu helo adeegga caafimaadka asaasiga wax adag ma aha wax adag iyo idin la noqonin waxa adag culture-kan 22 sano soo jira in la dagaalamo baryootanka in la dagaalamo wax adag ma aha waa wax aan wada samayn karno laakiin haddii halka wasaarad ama hal qof looga fariisto ama dawlad looga fariisto aad u fogaanaya culture-kaas inaan la dagaalano ilaa ama aan ka dhimanayno ama aan ka adkaanayno ama wasaaradana laga diraayo